xilligu waa doorasho xulashada shacabkuna waxay noqon doontaa mid saamuwin ku yeelata mustaqbalka beri waa wakhtigiinnii waa xilligii rajada muddada badan aad naawilayseen muwaadin u meel dayay mustaqbalkaaga ubadkaaga iyo dalkaaga hooyo ilinka guushana oo fura wadani doorashada oo hura wadani na hogaami taha wadani ambalyada oo dira waxaynu gaadhnay wakhtigii rabitaankiinu rumoobi lahaa waxaa la gaadhay wakhtigii aynu dalka ka samafalbixin lahayn dhibaato kasta iyo go'doon kasta waxaa la gaadhay xilligii laydin adeegi lahaa shacabka loo danayn lahaa dowladnimo aad ku noolaan lahaydeen waxaa shacabka dowladdu xaq ugu leeyihiin inay helaan daawooyin aan dhicin oo tayaysan iyo cunto la hubiyey oo aan iyaduna dhicin shacabkaygo halgankii qarankani cabdiraxmaan ahaan ma qabo inuu dhammaaday halganno dhowr ah ayaa mujtamacani soo galay oo soo taxnaa tan iyo intii axmed guray sayid maxamed cabdilla xasan daraawiishtii iyo halgamayaashii slm halganka maanta kuwaasi hore oo dhan waxaan qabaa inuu ka adag yahay kana duwan yahay waana sababta aan ugu taaganahay inaan qarankan hoggaamiyo waxaynu nahay suuq ganacsatada dunida ku xisaabtanto waxaynu nahay dad aan iyaguna xataa irbad samaysan ma aqbali karo mana ahaan doonto wax sii jira arrintaasi dunida waa laga naqsanayaa waxaan yaqiisanahay ilaa maanta dariiqyada loo maray ama jidadka loo maray aqoonsiga dalka inaanu noqonin mid midha dhala ballan ayaan u qaadayaa shacbiga sida barnaamijka xisbiga ku cad inaan qarankani aqoonsi la'aan sii ahaan doonin wadani hoodaaladaa ilinka guushana oo fura wadani doorashada oo hura wadani na hogaami taha wadani ambalyada oo diraa